magaalada nairobi waxaa lagu dilay saddex haweenaah oo hal qoys ka soo wada jeeda maalintii shalayeed sida ay sheegeen qaraabadooda oo la hadlay warbaahinta haweenka la dilay oo dhammaantood soomaali ahaa ayaa waxaa meydkooda laga kala helay saddex goobood oo kala duwan dhacdadan ayaa ilaa shalay gelinkii dambe aad looga hadalhayay dalka kenya gaar ahaan bulshada soomaaliyeed ee ku nool xaafadda isliya ee magaalada nairobi oo walaac biday arrintaasi oo oh, ahaa hooyo iyo laba gabdhood oo soomaali ah ayaa laga helay qaybo ka mida dalka kenya hooyada ayaa meydkeeda laga helay magaalada majakos ee caasimadda nairobi u jirto lixdan iyo kow kilomiter sida ay sheegeen qoyskeeda booliska dalka kenya ayaa weli wada baaritaano ku saabsan dhacdadani mas-uuliyiinta goobta lagu keediiyo meydadka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in meydadkan uu ka muuqdo dirdil badan balse ay ku wareejiyeen khubarada ku xeel dheer baaritaanada meydadka qaar ka mida ehelada warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad iyo arrintan baaritaan fiican lagu sameeyo si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkaasi maxamed guuleed oo ka tirsan qaraabada gabadha la dilay maxamed guuleed oo ka tirsan qaraabada gabdhaha la dilay ayaa sheegay in dhacdadani ay aad ugu argagaxeen guuleed oo ka warbixinayay siday wax u dhaceen ayaa sheegay in hooyadan subaxii hore ay aadda isbitaal kadibna la waayey maamada ayaa la dilay isbitaal ayayna aadi rabtay gurigeeda ayay ka baxday laba saac oo habeennimo kadibna uma aysan soo noqon guriga ayuu yidhi guuleed waxauu intaasi ku daray in dhowr <muchos> saacadood kadib teleefanka haweenayda lasoo wacay kadibna labada gabdhood ay mid dhashay midda kalena ay habaryar u aheed oo guriga wada joogay iyadoo loo sheegay in hooyadood ay tahalo isbitaalka lagana codsaday inay u yimaadaan guuleed ayaa xusay gabdhaha markii lasoo wacay kadib ayay aadeen goobta hooyadood joogtay iyagoo qaatay gaari balse iyaga ku dhooda ayaa dib dambe war loogu maqal ilaa meydadkooda la helay subixii baaritaano ay sameeyeen qoyska kadib ayay sheegeen in meydadkan saddexda dumar ay ka ay soo kala heleen goobo kala duwan ayna ay isugu soo aruuriyeen qolka meydadka lagu keydiyo waxa uu sheegay in markii uu warkan soo gaaray ay noqotay in meydadkan oo meelo kala duwan laga helay ay soo aruuriyeen lana geeyo goobta meydadka lagu kaydiyo mid ka mid a gabdhaha la dilay ayaa la sheegay in da'deedii ay -e aheyd koob iyo toban jir waana gabadha ay dhashay haweeneyda la waayey markii hore maxamed guleed ayaa sheegay in macluumaadkan iyo siday wax u dhaceen ay dowladda u gudbiyeen islamarkaana ay ku daba jiraan baaritaano ma ahan markii ugu horraysay oo dad sidan oo kale ah loogu dilay gudaha dalka kenya islamarkaana waxaa jira dhowr dhacdo oo muddooyinkii dambe ka dhacayay gudaha kenya bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nus dor ilaa iyo onton dor hadaba ma camil ku shuba nusdolar oo hel gb oo ay la socoto odaqiiqo iyo konton fariin qoraaleed kusubo hdr oo hel gb oo ay la socoto qaqiiqo iyo onton farin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo laba doar oo hel gb oo ay la socoto abqooaqiiqo iyo qofariinqoraaleeduubo تحيته من جي بي إي بر او اي لا لح بقوله دقيقه يلا وبقوله فريق علينا sidoo kale macaamil ku shubo toban dolar oo hel sodon gb oo ay so so la socoto kuniyo aboboqooo daqiiqo iyo saddex boqol fariin qoraaleed ku shubo labaatan doolar oo hel toddobaatan gp oo ay la socoto aba kun io aar boqol oo daqiiqo iyo saddex boqol sms sidoo kale macaamil ku shubo ontondolar oo hel boqoyootongp oo ay la socoto ix kun oo daqiiqo iyo saddex boqol smsadeega kaflawaxaad uga shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal aargi reseller xidig dxqoaa ges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku halleyn karo